اوكي برنامج كعاوة وحايدين داد دهين ايا انا هو عبد الرحمن محمود وحاكم مقع دارها عبد الرحمن هوليوود ما شاء الله مناسبة دعاوة وحايدين سو دياريي او اي اسيو سيارو او كاشان ايا او اي اسيو مينسودا يا او اي اسيو سان دييغو ما شاء الله انتبه عاوة هالكنا جوغان ان رنتي وارين لغو فرحو ان لان ليارده انو مانتا اي سوغو يمادين مغالدن ايغا او مرتفع ربادن اي نوغا تميد مغالوين كمينوصورة اي سان دييغو مركا لو حان ليه لها لغو سو دووي يفضلن شعب لغو سو دووي مرتداس
waxa kale iyaguna barnaamij ka qayb qaadan doona Somali Youth Dancers oo ka socda Somali Community of Siaro oo iyaguna caawa halkan joogo diyaar ah hayi hadaba maxaad leedihiin maxaa caawa leedii soo diyaariyay dabcan suugaan halgameed ki lagu yaqaan Soomaalida ogaadeeya dhaantooyinkii aad ka heli jirteen hadii Ilaahay ku wagiyay heeso cusub oo laydiin soo sameeyay iyo waliba majaajil aan u maleen qosol daraadeed inay ilkahooda ka daadan caawo hadda waxaan rabaa inaynu istaagno heesta calanka ogaadeeya waan ognahay wada jecelahay qoliyaha farsamada heesta calanka fadlan marka heesta calanka balaan u wada istaagno habeenka hidaha iyo dhaqanka ogaadeenya oo ay idin diyaariyeen ururka dhalinyarada iyo ardayda ogaadeenya OYSU aan hadalka ma doonayo inaan ku dheeraado ururka OYSU waxyaabaha uu taagan yahay wax qabadkiisa iyo qaabkii uu u shaqeeyo kulay ururka dhalinyarada masuuliyiintoodii ayaa jooga iyaga ayaa ka sheekeyn doona insha Allahu ta'ala laakiin waxay u taageeyeen mar walba midnimada iyo horumarka ardayda reer ogaadeenya iyo dhamaan midnimada ummada Soomaaliyeed aan dhamaanteen sida waxa kale oo ay hawlahooda kamida oo ay garab taagan yihiin halganka xaqqa ee ka socda ogaadeenya ee lagu la dirirayo gumaysiga madow ee Abasiiniya habeenka noocan oo kala dhamaanteen wuxuu inoo yahay habeen aad iyo aad qiimo u leh oo sharaf leh waayo dhalinyaradeena iyo caruurahaana ku koray qurbaha waxay u baahan yihiin in dib loo xusuusiyo hidahoodii iyo dhaqankoodii soo jireenka ahaa si aanay uga tagin waxa kale oo muhiim ah in lagu baro afkooda hooyo iyo hidihiisa marka waalidiinta waa muhiim in ay caruurtooda keenaan munaasabadaha noocan oo kale ah si ay uga faa'iideystaan oo ay chaanis ugu helaan in ay ku bartaan luqadoodii iyo hidahooda iyo dhaqankooda
مركا عاوة هول مهمة يا نوتا لا إنك سو مارك تي أي هوش آد وعروس تاي حتى ناس إذا لوجا سو قريب كلي أي يدنا أي إسمه غطوا أي وبهان تاي إن واحد بدن لقى بدلو حتى أنا مر لبعض يا مر ست حاد بواندين ما هاد علنا إن رمان تيمبا وحن مناسبة سجارة وقوم هاد علنا يا أنو كفاية سنة يا مش أن تاجنا هاي حبنه يا أبو النادي كسر شقيه هاوشان قروح ضبطن أين عاوى يسقون نمت أو مر والبؤ تاجن إن أي أمد هذا تصان فكر كذا يا وحقبت كذا نبتها أيان وما هاد علنا إن وحن لا يا هاي هري وصعدا واندي كوجرب تاجنا هاي مر والبا يا مال والبا أو أي تاية ولا الله يال إن دمانتين وحى الله سقطان وحيا بها ودن كاني كتيرة أو أباهن إن أنا إسحسوسينه عد أنا وجن مترتو وإسحسوسينه كليه وحن سوشي عند نباتوينكا يوم وحيا بها ودن كاني هو يكسر صعدة يجودهن بجس كافريكا وحى كصعدة ويا حسوسينتو ويا أنفع لا مؤمنين تإلهي بصائن أو شيء فذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين أبو الهي مركو أنا إسحسوسينه إن waxaad ogaataan inteenanu hadaynu jaan isu helay aynu ku noolaano oo caruurahaana aynu ku korsano waxna ku barno waxaad ogaataan in badan oo idin la dhalatay ama dadkeenii ah oo dalkeenii aanu ka nimid in ayna xataa haysan qutul daruurigi nafta bilaadmiga ugu muhiimsana iska dhaaf waxbarasho iska dhaaf nolol iska dhaaf nabadgelyo in ayna xataa haysan qaarkood wax ay dabka saartaan waxa keenayna ma aha xumaan ay iyagu inaga xun yihiin ee waxa keenay dhibaatada uu ku hayo gumeysigo oo aanu ogoleyn marnaba wax horumar ah iyo wax dhaqdhaqaaq midnaba waxa la socotaan wadankeenii hooyo cun qabateynta saaran dilka xariga gabdhaha reer ogaadeen iyo jeelka ku rafaadsan qarkood jeelka ay ku dhinteen iyagoo umulaa ayaa la wada socotaan waa arin aad iyo aad murugo u leh una baahan in laga murugoodo sida daraadeed waxaan mar walba laydin ka baahan yahay in aad garab istaagtaan kuwa aan codkooda iyo meel la gaarsiin karin ee wadankeenni hooyo aynu kaga nimid oo codkiina iyo xoogiina iyo dhaqaalihiina iyo fikirkiina iyo aqoontiina in aad ku taageertaan walaalihiina jira wadankii hooyo ee aan intaan midna awoodin ee qoriga waliba dhunta kaga saaran yahay ee ruuxa maanta seexda uu leeyahay talow berrito miyaad soo nabatoosaysaa waa nasiib darro marka inaynu ilowno oo dhaldhalaalka iyo talaajada aynu kurka kula jirro oo keliya aynu ku ekaano marka mar walba waxaan idinka baahanahay garab istaagiina inaad halganka garab istaagtaan inaad u hiilisaan dhoweynaynaa insha allahu tacaala siyaadhal ku soo dhowaada ayaan leenahay magaalada siyaadhal dhalinyarada nooga timid istaadiyada fogo sida california iyo minneapolis walaalayaal waxaan u baahanahay inteena meesha joogta dhammaanteen inaynu kala qaadanno ballan ballantaasoo ah inaynu u hiilinno dadkeennii iyo dalkeennii dhibaatadu ku jirtay ballantaa ma kala qaadanaa walaalayaal waxaad ogaataan ruux walooba wixii aad hormarsato aduu kuu horeeyaa aakhariya adduunkaba marka ruuxna taariikhda baal dahab ayuu ka gelayaa ruuxna baal madow ayuu ka gelayaa marka aan isku dayno inaynu noqono kuwa baalka fiican ka gala taariikhda insha allahu tacaala ilaahayna aakharo miisaanka xasanaadka ugu daro wanaagga iyo wanaagga ay samaynayaan iyo horumarka ay ummadooda la doonayaan waxaan hadalka ku soo gabagabaynayaa walaalayaal dhammaantiin idigoo mahadsan ogaadeen yaa xorowdo ogaadeen yaa xorowdo ogaadeen yaa xorowdo gumaysigu ha dhaco dabadhilifku ha dhaco nucnucluhu ha dhaco noolaada idinkuna dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu aada buu mahadsan yahay guddoomiyaha jaaliyadda siyaaro mudane cabdullaahi daahir aada buu mahadsan yahay hadda waxaan ku soo dhoweynayaa mar kaleeto stage-ka waxaan ku soo dhoweynayaa
قدوميها أورك أو ويسيو سيارة أورك واحد عاوة إن كسو دبريدي مناسبة تنقروح هذا بدن سوها بي أيان ربعنا نوير قدوميها هذا هند الشيخ محمود فعلا صعب هالقصو دويو هند Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My name is Hinda Sheikh Mahmoud and I'm the president of OYSU Seattle. First of all, I would like to welcome you all to our Somali event, Culture Night event. If you would like to know more about our organization, please stop by our booth. It's right outside the door. Or you can talk to one of the guys that's wearing the white t-shirt. Ugadeya Harodo. Okay, mashallah. Wa hala gaya wa nasi wa disan. OYSU orta mahay tahay. OYSU حقيقة ka hawlgashaa gormaal aas aasay maxay u taagan tahay waxa soo dhan waxa idin ka siin doona jawaaba waxa idin ka siin doona waxaan halkan caawa haadir ku ah afhayeenka urweynaha OYSU mudane jabarti ismaaciil baynah fadlan waa nin qaali ah fadlan saab ha lagu soo dhaweeyo السلام عليكم. أنا بدرت أمها تسنتهين. سيديرنا دي سؤال ويسين. وحن ربع إن أنا مركب كوباد أمها عليو. رمان. بلشوين تكسر قيب قشي. مناسبة دن. أي أورك ميدو قدرني يا ردا يا ردا الصومالي دو قاعدين يا سيارل أي. إدين صوت ياريين. وحن ينا ربع إن أنا ummahad celiyo aan kuna soo dhaweeyo siyaaral oo OYSU minnesota xubnaha qaaliga ee nagala jooga oo OYSU san diego aan basco iyo borland intaba aan waxaan rabaa in aan idin xasuusiyo aan iyadoo dhamaanteen aynu ka wada warhayno dhibaatooyinka nooc walba leh ee ku habsatay aan umadeena haddii ay noqoto in gabdhihii sharafta lahaa ee karaamada lahaa in oo 24 saac gudaha ogaadeen lagu kufsanayo in haddii ay noqoto hooyooyinka in jeelasha laga buuxiyay iyo kuwa la qaxiyay ee wadamada dariska ah qaxootiga ku ah in iyadoo midaasna uu mar walba garab socdo halgan in ummada reer ogaadeen ay rabaan in ay iskaga dul qaadaan gumeysiga isaga ah in halgankaas isaga ah oo halyeeyo fara badan runtii ay u shahiideen oo naftooda qaaliga ah ay u horeen bal qof walba hadda halkan fadhiya ha is weydiiyo in waxa laga yaabaa hadda inaan waqti baan soo gelinay in dadkii barnaamijkan sameeyay iyo dadkii ka soo qayb galayba ay is leeyihiin bal qof walba waxaad is weydiisaa haddii maanta naftaada aad huri lahayd online-ka hore aad dhigi lahayd adigoo markaa ka warhaya in aad dhimanaysid dagaal walbo ay gelayaan ay ku dardaarmaan oo ay waxay u tagayaan ay tahay in ay ama dhintaan ama ay ku guuleystaan oo meesha guul kala soo noqdaan bal mid ayada qof walba ha sawirto marka ururka midowga dhalinyarada iyo ardayda Soomaalida ogaadeenya markay arkeen dhibaatada ummadaas haysata ya waxay go'aansadeen in ay u noqdaan indho dhago iyo aqli intaba oo dhibaatada iyada ah ee ummadaas dusha ka saaran markii gumeysigu uu ugu sii daray in uu qariyo oo uu ka qariyo caalamka intiisa kale ya waxay go'aansadeen in ay u noqdaan indho dhago iyo aqli intaba dad badan baa laga yaabaa in ay is weydiinayaan sidii Cabdiraxmaan uu ka dhawaajiyeyba ururka midowga dhalinyarada iyo ardayda Soomaalida ogaadeenya oo afka qalaadna loo yaqaano oo OYSU muxuu yahay waa urur dhalinyaro oo ay ku midoobeen dhammaan ardayda iyo dhalinyarada ogaadeenya ee ku kala nool adduunka dacaladiisa iyada oo waqti xaadirkaas hal magac ay isla qaateen si awooddoodii iyo maskaxdoodii iyo hiilimadii ay dadkooda u hiilinayeenba ay u noqoto hal mid iyadoo intii ka horreysay urura dhalinyaro ay jiri jireen
hasa ahaatee ur dhalinyarada ama gobolkaas uu ka jiro ama wadanka uu ka jiro uu ku koobnaan jiray 2010kii juun 7-kii yaa waxaa la go'aansaday in lagu mideeyo ururka dhalinyarada wadanka Denmark magaalada Copenhagen sidii aan hore u sheegay ba maskaxdoodi iyo cududoodi iyo waxtarkoodi ba uu u noqdo hal mid ah iyaga oo markaas dhibaatooyinka uu gumaysigu ku hayo ummadeena go'aansaday in ay u soo bandhigaan adduunka dacaladiisa kale dad fara badan baa laga yaabaa oo dhalinyar ah oo Soomaaliya inay isweydiinayaan ururkani ma urur qabiil ba muxuu yahay aniga oo ka faa'iideysanaya fursadan waxaan rabaa in aan u sheego ururka midowga dhalinyarada iyo ardayda Soomaalida ogaadeenya in aysan ku midoobin waxba yaraatay ee qabiil ah oo annaga laftirkanagu aanan is-aqooninba qabiilkanagu cidda ay tahay xaqiiqatan ummada Soomaaliyeed iska daaya waxaa member ka noqon kara ururka midowga dhalinyarada iyo ardayda ogaadeenya qof walba oo bini aadan ah oo ka damqanaya dhibaatada lagu hayo ummadaas rabana in uu u heeliyo arintaasan rabaa in aan meeshan ka cadeeyo iyada oo dad fara badan oo laga yaabo in ay jiraan mar walba isleh macnaha dadkani waa dad qabiil ah waxaan rabaa inaan u sheego ururka dhalinyarada kan siyaaral kaliya in dadka ay ka kooban yihiin uu yahay ummada Soomaaliyeed oo dhan iyagoo waxba yaraatay ee qabiila uusan ku jirin oo aysan qabiil iyo waxa aysan iskugu imanin laakiin midda kaliya ay ku midoobeen ay tahay un in ummadaas wax walba laga xiray ee kufsigu ku socdo ee dilku ku socdo ee dhucu ku socdo ee xabsiyada ka buuxa ee qaarkood ay xabsiyada ku dhex dhalayaan qaarkood gabdhaha xabsiyada dhexdooda lagu kufsanayo yaa waxay ku midoobeen in arinta iyada ay adduunka u soo bandhigaan arintaasna marka ma aha arin qabiil khusaysa ee waa arin khusaysa ummadan oo 10 milyan haddii aysan ahayn ku dhow in ay ka dulqaadaan dulmiga isaga ah dhibaatadaas oo uu baday gumaysiga Itoobiya gumaysiga Itoobiya oo midda kaliya ee maanta meesha kaliya uu saaran yahay aysan ahayn ogaadeen oo kaliya waqti xaadirkan aad ugu fiday in uu si indirect ah uu u qabsado ummada Soomaaliyeed dhulkii ay lahaayeen oo dhan oo maanta ay u kala tartamayaan xeebihii ummada Soomaaliyeed iyo khayraadkii ummada Soomaaliyeed ay lahaayeen runtii way fiicnaan lahayd inaan waqti fara badan haysano laakiin waqtigu inagu yar awgiis intaasaan ku soo koobaya aad baan u mahadsantiin Masha Allah aad baan u mahadsantahay mudane Jabarti runtii waxa uu sheegay inaan ma taqaanaa waa xaqiiq dhalinyaro isku duuban yaryar ka warhaya dhulkoodii aad baad u mahadsantahay waxaan haddana rabaa inaan u yeero dhalinyarada martida ah halkan ku kortay halkan jaamacadaha ku dhigatay waxaan rabaa inaan u yeero gudoomiyaha OYSU San Diego mudane Maxamed Nuur Maxamuud Heybe fadlan oo rabaa inuu wax yar maaragtay idin ka sheego OYSU waxyaabaha ay qabato especially xagga dawladaha inaynu la deganahay local governments iyo howlahaas mudane Maxamed ha lagu soo dhaweeyo please give him a round of applause assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh magacayga waa Maxamed Nuur Maxamuud Cabdi Heybe waxaan ahay gudoomiyaha ururka OYSU and San Diego khudbadeeda maadaama hadduu afhayeenkii ururka uu af Soomaali ku bixiyay khudbadiisa anigana af Ingiriis baan ku bixin doonaa sida dhalinyarada da'da oo wadankan ku soo kortay anigoo kale oo fursad u waydiiyay in af Soomaaliga ay bartaan ay fahmaan waxaan wada ognahay inaad joogtiin dhimaale laakiin anaa in turjumaan doon wuxuu mudane Jabirti uu hadda inoo soo daadiyay tonight yani first off I'd like to thank gudiga OYSU Seattle iyo waliba jaaliyadda Seattle and for the warm welcome that they gave us when we arrived. Mashallah, you guys have a very beautiful city, a beautiful state,
And there's a couple of things that I want to talk about tonight that I feel are very, very important, especially for our youth. And I really want to make sure that it's our youth listening, because I'm going to go over these topics, and they really cover a lot of misconceptions, a lot of fears that many people see in OYSU that I want to cover. Marka, OYSU, what does OYSU do? What does it stand for? When was it created? These are all questions Mulana Jibirti just answered. OYSU was created in June 2010 for the same reasons that Mulana Jibirti just spoke about. There was a problem, and OYSU sought to solve that problem. Marka, OYSU's mission, Marka Lafiria, the whole mission is to advocate for the self-awareness of the Ogaden people in the Ethiopian country, right? We want to be their voice, like Mudana Jibirti said, their eyes, their ears, their aqli, their intelligence, because they don't have that chance to do that right now. They don't, because the Ethiopian government is currently oppressing them. So if that's our mission, what is our vision? How do we expect to get there? This event is a great example of that. We have a lot of different people from a lot of different communities here. We put on workshops. We put up a lot of things in the media in terms of articles and videos and PowerPoint presentations. These are all tools that we use in order to make sure that our agenda, these are all things that we do in order to make sure our agenda and that our issues can be placed out there. So there's a couple things that I want to go over today, such as how can you as a youth, how can you as a United States citizen help your country, help your people by taking part in the local government, in the state government here in Washington. For instance, in San Diego, there's a lot of candidates that run for city council, for mayor, for congressman or woman. And these people depend on your votes. They need your help in order to get into office. So what we have to understand is they need you. You don't need them. They want your votes. And so I think it's very important that we understand how much power as a community that we have. If you look at your numbers, look at how many people live in Seattle, especially in certain areas of the community. And next time a politician or someone who is seeking office comes, ask them, what are you going to do for me? You want my vote, right? How are you going to help me? And the last race that we had in San Diego for mayor, we sat down with both candidates, David Alvarez and Kevin Faulkner. David Alvarez said, you know what? I really want the vote of the East African community. And so what I'll do is I will establish an entire office and I will hire one of your youth to work in that office to further your agenda if you will help me get the Somali votes. That's how much power you guys have here, I believe. So these are the types of things that we can do. You've seen Minnesota, they've already elected their first Somali city council member. I'm sure any day now they're going to elect their first mayor. I'm sure you guys will follow in their footsteps in Seoul, California, and Texas, and everywhere else. So I think it's important that we understand we have the power. Now, OYSU is going to be introducing a lot of different programs, especially in 2015. Right now, OYSU San Diego, Minnesota, Seattle, Denver, Texas, we're all working towards drafting legislation to prevent aid from going to Ethiopia. Me and a few other youth from Seattle, Minnesota, and Texas will be traveling to Washington, D.C. and sitting down with local politicians and federal politicians and congressmen to further that agenda. We can't do that, however, unless we have your guys' help. We need the help of the community, honestly speaking. We're going to have to put a lot of time, money, energy. Believe it or not, I'll tell you something, and I'll say this in Somali because I think it's really important. Niman dan bachira oo Washington DC yani xafiis ku leh oo 500 kun oo dollar sanadkii walba ka qaata Ethiopia inay uun ka soo hor istaagaan wax yani sharci oo harm yani u keenaysa wadankooda $500,000 adiga hadii lagu dhahi lahaa orod Washington DC intaad fariisato apartments kaadi gaari gaadi cuntadaadi dhar kaadi wax dhan walaga bixinaya 500 kun qaado sanad walba just make sure wadankaada inaad uun legislation ka difaacdo arin wax fiican soo maaha dadkaas oo kale tan doonayna inaynu wadankeena ka xoreyno. So it's very important that we realize it's not going to be easy. I don't think, honestly, tomorrow, in a year or two, if we don't, as a community,
And that's what I'm here to do today. Especially when I look at dhalinyarada, there's a lot of youth that ask me, Mohamed Noor, why are you in OISU? Sidu mudane jibirti u sheegay, isn't it about qabil? I promise you, mudane jibirti was absolutely right. I don't know a single person. All of you guys staring at me, I don't know your qabil. And honestly, I don't care. I don't care qabil kad ka jirtin. So that doesn't matter to me. Qof bani aadam ba tahay. If you are being oppressed, you deserve to have the same basic human rights that I have as well. And your qabil should not determine that. So I want to send a message, not only to dhalinyarada Seattle, but all over the world as well. This whole false fabrication that OISU is about qabil is getting old. You've been saying it for 4, 5, 6 years. Come up with something new. OISU, when you look at it today, into branch, yani, how many branches are all over the world? Afar tagees ba adunka way ka jirtaa. Anywhere you fly, waxa airportka kugu salaami doona jaaliyadii iyo ururkii isla socota. Marka, and the whole reason why they're all over the place is because wadan koodi ay joogeen bay ka soo wada qaxeen. Waxaasna waxa u geystay haday gumeysiga. Marka, ma rabin inaan ku dheeraado. I don't want to take too long. My whole focus is to make sure that I reach the youth. We have a lot of programs coming up in 2015. It's going to be a very strong year. I'm hoping we can get a lot done. But we have to put the effort and time and dadal into it in order to make that possible. So can you guys promise you me, at least in Seattle, you will do what you can? Inshallah. Inshallah. Ogaadeeni ha xorodo. Ogaadeeni ha xorodo. Ogaadeeni ha xorodo. Inikana guuleysta. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Okay. Hadda waxaan u gudbeynaa dhanka kale. Xagga waxaan u gudbeynaa gabayada iyo gubaabada. Waxaan hadda rabaa dhinaca ingiliishkan u leexanaynaa waliba. Waxaan rabaa inaan stage ku soo dhaweeyo Cabdiraxmaan Cali, Naciima Cali iyo Shukri, inaan Shukriyadiisa inaan ku soo dhaweeyo oo iyaguna ma taqaanaa. You're gonna do some poems, right? All right. Hala soo dhaweeyo fadlan. Dear OISC members, accept my best greetings that comes from the bottom of my heart. Greetings that I said to somebody you love, somebody you care or is close to you, somebody you are proud of. Our sons and daughters, our sisters and brothers, our beloved youths. You are truly our heroes and we are all proud of you, not only because of who you are, but also because of what you are doing. Dear OISC members, you are the faces of our country, the beauty of our people, the spirit of our struggle, the hope of our children, and we are all proud of you, not only because of who you are, but because of what you are doing. Dear OISU members, you are the voices of our voiceless people. You are the advocates of our oppressed citizens. You are the reliable friends of our movement. You are the campaigners of the justice and equality, and we are all proud of you, not only because of who you are, but what you are doing. You are the fresh, healthy brains of today. You are the feared warriors of this moment. You are the strong leaders of for tomorrow, and you are the bright future for the next generation. Dear our sons and daughters, surely you're the driving force of our struggle, the powerful engine of our self-determination, the soul and mind of our liberation. I am glad to see you leading our mission. I'm glad to see you organizing our community. I'm glad to see you creating a grassroots movement. So we are grateful to you all, grateful to what you are doing for our people, grateful to what you are, to you holding community centers at the campuses of the universities. Thank you for your powerful messages, your well-articulating words, your heartbreaking stories, your soul-moving images that you share with the world, in which you have broken the silence, in which you have said to the Wayana regimen with loud and clear voices, enough is enough. So with that, we thank you for everything you've done for the Ogaden cause. Thank you for coming out tonight, and I hope that you will be coming to future meetings like this. Thank you for coming to this wonderful event, and we hope you enjoy the show. Okay, mashallah, wa aragtan arurta yararka qurbaha ku dhashayn aw jeedin laakiin maxay way ka warhayaan waxa ka socda dhulkooda way ka damqadaan mar walbana way u adeegaan marka waxaan jeclaan lahaa dhalinyarada yar ay ku kala ina ku dayeetiin masha Allah hadda waxaan rabaa stage ka inaan ku soo dhaweeyo Hafsa Dahir inay iyaduna ku soo
حسن داهر إني كسر دوات يدنا وحنو آخرين يسا يدنا قبل كله مركا فضلنا سر دوات Thank you. Sida aad aniga Hafsa aniga ma ahan Hafsa gabadha yar soo galisay waay. Hafsa sida uu ka dhawaajiyay Cabdiraxmaan waxay ka mid tahay ayalka dhalinyarada ururka oo ayalka wadanka ku dhashay. Bas caaw waxaan surprise kaga dhigeynaa Hafsa gabay Soomaaliya ayay in akhri doonta. Xariye way liidata Hafsa jiifti sanado xanaana baba hesho. حنون بيتهاي بستد حقيدي والا دعي حقالي قعلم له حساب تبا لقم درو حبال بيك جتجين كوي دد اسكو حجين هدايا حاري شروط دنيا ده حقو شاجن لهيد هدايا حاري شروط دنيا ده حقو شاجن لهيد حنجا اوغمارن دبنها حريو ويلي دتها حسد با لو جبشو حبشكي بري لونسدي ايي خره اوغو جيدا عقويه حريو ويليدتا
okay. How about cover run at the end of Haki Ogadi and Danto and Chaka Gassi? You guys want to hear Danto? Yeah? Okay. Ada, stage, and Tana Muir, Wilka, Bokon Kanan, the Nord and Eric, or Minnesota and Agasopo, Nikasua, but all the Garan is our money. Gordon Yusuf, well, let's take a Nord and Eric. السلام هرت دتك السلام عليكم محل شجر سياره وتفي عندي صمان دي جي هاي شيفا ليه دي يا ليه دي يا ره يا دانتا Yeah.
مسلمين تنو وامد بس ما إنما المؤمنون إخوة النبي وكلها وقف المسلمين مسلمين تو واسدي هل شد أو كله تو بس كويهين ويسكو تيرسينهين واسدي دربي أو كله مركا and غسير الله شجع وان أنت بنا يا أدمه من أقوى هل جن كين إني فهنو وان شان لا أنا دين شجع group of that science ku way study garaya waxa yar oo yar muhiim ah runtii marka waxaan jecel nahay inaad bilowgeeda maqashaan si aad dhamaadkeeda u fahantaan and marka waxay bilaabeen inay 15 daanyeer ay meel ku xareeyaan 15 daanyeer markii meesha ku xareeyeen ba daanyeerku maxaa aad u jecel yahay mooska Soomaaha moosba halkan oo kale u saareen qolkay ku jireen waxa lagu xirxiray tuubooyin saas afka ugu soo foorara oo biyo qabo macnaheedu ay isee ugu furaan hadhow aan marka daanyeerka markuu mooska soo qabsay 17kii daanyeer meesha ku jiraan baa biyo qabo baa lagu shubaa way ka noqdaan marka say markasta oo mid kasta aadaba biyo qabo si loogu shubo ay u noqon hayeen way markii dambe waxay ku qancaan meesha in mooska mar dambe isku taaban soomaa mooskan aad baa u jeclaayeen waan meesha si ku jiraan way gaajaysan yihiin marka waxay dhahdeen hadaan mooska aadnaba biyo qabo baa la nagu shubaya markii dambe waxay bilaabeen in midkoodna u dhaqaaqan meesha mar labaad marka nimankii science ahanka waxay bilaabeen markaas in hal kala daanyar cusub ku soo daraan meeshii oo 15kii daanyar meesha si joogtay mid labaad oo 17aad ay ku soo daraan keyba mooskii intuu arkay buu ku booday biyihi bay ugu soo daadanin bay kuubi meesha joogay bay ku soo boodeen keyba soo qabteen oo dhahaan ma ay ka soo qabteen meeshii because maxay og yihiin haddii mooska gaaraan biyo lagu soo shubayso ma biyo qabo oo inuu adkeysan karin bas ninkii markii daanyarkii bay soo qabteen aad bay u dileen isuna mar labaad ugu noqon meeshii bas uu iska joogay ku kala labaad baa lagu soo daray 12 bay noqdeen kiiba asna mooska arkay uu ku orday sidii oo kale tabay ku u soo qabteen soo celiyeen marka say wadeen la dhowr xabba markii gaareen bay sidii mid kasta oo meeshii gaaraba way soo qaban hayaan sheekada waxaan oo galay wax weeyaan dadkan halkan dheer bay ku soo jiray dhibaato badan aan waxay u soo joogeen ma taqaana dhibaato badan iyo dil iyo dhac iyo ma taqaana dhibaato iyo rabshadeen iyo xoolo ka dhacba Soomaa maxay bilaabeen markii dambe cadawgu muxuu yidhi ciddi kasta oo ma taqaana xornimo raadisa xornimo waa waqti aan Soomaa qofka bilaadanka waxyaalaha ugu horeeya ee u baahan yahay waa xornimo Soomaa marka intuna xataa caaf intuna biyo iyo cunto iyo waxaba gaarin xornimo qofka inuu haysta ka horeeyso goos xornimo biyo iyo cunto haddii meeshan yaalaan oo xornimo lahayn inaad ku qaadatid way ka sii daranaysa Soomaa marka dadkan qof kasta oo ma taqaana cidi kasta oo halganta oo xornimo raadisa maxaa lagu sameeyaa waa la dilaa waa la dhibaa marka siisa lagu waday inagii waxaan bilownay mar labaad cidi kasta oo xornimo raadisa inaan inaga soo qabano raadino Soomaa hadda aanu alif maxaa ku socdaa yaa loo diray dadkan Soomaa oo maxay leeyihiin sababtoo ah hadii aan alif dhibaatada aanu waasi aaminayn hadda qaar badan inay kamid tahay sababtoo waxay leeyihiin aan alif hadan jir lahayn nalama bedeleen waa dad kaliya u socda xornimo raadinaya marka asaas waxa weeyaan waxa ka dhigan qofku haddaad aadan si fiican u fikirin oo iskala qabsatid oo wax siduu u socdo aad ma taqaan baatan oo kale aad asaas ka wal qabsatid waxa ka dhigan tahay si daanyeerkii oo kale inaan u fikirro oo anagii aan isqabanno oo is celinno marka waxa u baahan inaan ogaano in Ethiopia tahay dad daciif ah oo in ka xoroobi karo haddii aan inagu israacno oo iskaashanno oo qalba in yar aan kicinay aan kulliga israacno marka hersiyaara waxaan u sheegayaa dadka ciyaalkiina aad dhasheen inaydaan dhihin dhib aan u soo joognay annagana bayashan sasa kala loo soo diri jiray idinkana dadka cadan waa la idin dilay aydaan dhihin aad ilmihiina ku gubaabisaan inay ma taqaana taariikhdooda bartaan xaqooda inay soo dhacsadaan dadkooda dhacan inay ma taqaana ay xaqoodii u raadiyaan oo u hadlaan marka anoo idin ku dheeraada runtii aad baan idinku mahadcelinayaa annaga hersiyaal aan herminsooda dadka jaaliyadda meesha joogtay bishii bil kasta aan ma taqaanaa waan shirraa Soomaaha oo dadka jaaliyadda ihi bil kasta shir maanta lmiirin baan haysanaa shirarka annaga bil kasta ah oo xubnaha basa yihiin howl weyn intan lag baa qabsanaa marka yaan leenahay caadi oo intan lag soo buuxiso maalin walba marka insha allah waxaan idin rajaynayaa idinkuna sidoo kale inaad ma taqaanaa aad ma taqaana shaaleedina aad u taageertaan oo xubnowdaan oo ma taqaana halkankan xaq ah haddaad ka gabatid adin buu ku sugayaa macani waa hawl ku taala oodan qabanaynin weeyaan marka inaad ku dhiirataan
oo mataqaana aad kalsooni samaysaan oo ku dhirtaan oo mataqaan dadkiina si aan wax ugu qaban lahayn kulligeena soo raaci lahayn aad aad ugu fikirtaan oo ilmihiina ku gubaabisan baan idin rajaynayaa assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh okay maasha Allah saalax aad baad u mahadsan tahay saalax waa dhalinyarada wax bar ee reer ogaadeeyay ee wax baranaya mataqaana jaamacadaha dhigta ee uu ku mahadsan yahay warbixinta uu naga siiyay oo inooga keenay Minneapolis Minnesota iyo guud ahaanba gobolka maartay Minnesota een hadda waxaan rabaa inaan stage ku soo dhaweeyo Samira Maxamed Aawe Samira anuu waan daalay Samira hadda waad iga nasinaysa daadihi hadda caaw waxa ku xiga fashion show marka waxaan rabaa inay noo daadhiiso Samira een waan maasantahay walaalkay een assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh ma jecelin inay shacab ku daalaan ama ina soo hor fadhiyaan waan jecelahay muusiga ama dhaantada laakiin waxaan jecelahay inaan wax ka bedelan sameyno waxaan rabnaa inaan hadda keenno hortiina dhalinyaro fashion show dhigaysa ama gabdhaha Soomaaliya dharka ay xidhaan iyagoo dharkeenu kala duwan yahay laakiin haddana waxaan xiranaa ma taqaana iyo hal Soomaali aan wadanahay laakiin dumarku waxay isticmaalaan dhar fara badan marka dharkeena waxaan jecelahay inaan intusno waxaan ku soo dhaweynayaa Chad Akhtar oo qayb ka mid ah dharka ma taqaana Soomaaliyeed intustoona Chad een Akhtar Cilmi ha ku soo dhaweeyo stage ka insha Allah marhagan Chad waxay xiran tahay design-ka loo yaqaan abaya dumarku waxay u isticmaalaan inay xidhaan ay ama ku aadaan xalfadaha ama aroosyada ama guriyaha markay joogaan buu u isticmaalaan waa caban waxaa ku xigta Faadimo Cabdirasaaq waxay xiran tahay nooca loo yaqaano bacweynaha dumarka garanayaan jeclahay aroosyadii ku aadaan Faadimo waxaan jeclahay inay qaar badan isticmaaleen dharkan waad maadsan tahay walaashay waxaa ku xigtay ishwaaq dhaqane ishwaaq ishwaaq waxay xiran tahay qaybta ugu fiican dharkeena waa hidiya dhaqanaba subeeciyad ama guntiino sidaad u taqaanaa waa subeeciyad waa dharkeenan isticmaali jiray hooyooyinkeen waa hidiya dhaqankeenii hore waxaa ku xigtay Hinde Sheekh Maxamuud gudoomiyaha OYSU Siaral waa dhar cabaaya gudoomiyaha la soo dhaweeyo waa gudoomiyaha OYSU Siaral waxaan soo dhaweynayaa ruqya oo xiran hidaan subeeciyad iyadoo ruqya waa qayb ka mid ah Somali community waa maansan tahay iqra ni yeeraya waa guntiina waa qaybta ugu muhiimsan dharkeena waxaa la yidhaahdaa cunaami intii mitaqaani intaan aqooninba waad mahadsan tihiin waan idinka mahadcelinna waqtigiina qaaligeed u soo horteen waxaan leeyahay ogaadeen yaa xorowdo ogaadeen yaa Soomaaliya ha israacdo